بسم الله وكفى، السلام الله عليكم اخيار ميلو البؤد جوكتان كسو دواده ورباهين سالتن ميديا كوبريشن خويدي دشي سيد علي معلن قوبي واه ننكي حاسكي سكوكو بي مقالة مقدشو ومانتي محكمة لسو تاقي اسلا مركاسنا موقال كان مركا هدلني ايا هاتن افكا فراتي ادبا هو يدو افكا فرات محما وابير وحدلي وانا ان لو قرابا لكن ماكو حساب تنطي ويل كيدا إن أو جبي جبر والد للي رسولك عليه الصلاة والسلام وحو يري وحي النفط هذا أد أقعد ده نفط ولا لك أقعد جبر ده للجبي هذا فرنجير ككجرته وحان للي هواي أبي يجون بير وحن للي وي ويدم قناع يعني ويل كان هو يدي سيمانت أفكا فرطي وقبضن جبي يا أبي أدرات سيد الله شاقي أفكا فرطي مركي محكمة كول سوت هاجي أربعة دي محلو أي إن أي إذا عدي مادان سلام مركانا أفكا أي فرطان عن جود مركو نبعت هذا جيستي وفكناي صومالي ذو وحي ترى ده يعني قفكي عن لوفتها ذو اي قادو قعانتا دانا هلت جرتو حنا يوقفكو والعالكا عدي او حقار سيسيد رالي احاو سيدا ماانتا اي خويدا سي افكا افراتي مركي دعدادان اي دعدي ويلكيد او سمي محي افكا مركا سي لفران ويدي محي لا آموسناي عدي حقا اي كتو سنتاي حقنا اي كتو اغانتاي محاشي بيي سو مردي كرنو يعني ماركيس إن أي لن أو إي لن تاي هو يدا مارك سيدا يدا ماانتا اغان نحي سويل كيدا حنون كهاية ميد لمدا سو مهاية والد كنقبرنا للاي احد فرنجير كجرت ويدان وحيلا داي نغي سيال داو ديال حكم كا محكمة دا هدي رد ماانتا عدالد ماهن وكاندغان ما اقولين من اقبال دون waxay eedaysay gudoomiyaha maxkamadda hadda wiilkadu waa nin qaan gaar ah oo isaguba masuul qaaday oo guursaday qof kale mar haduu masuul qaado dambigiisa isaga leh ajirkiisana isaga leh 15 sano haduu xaq u dhaafay haddana meesha naf baaba la gooyay si qaab daran aan loo geeyay gubitaan ayaa la marka waxaan rabaa Soomaalida inaan weydiyo marka ugu horeysa codka hooyadan shidi doona hooyada codka marka hooyada codkeeda aan shidno Soomaali waxaan dhii doona war Soomaaliye hooyadaasi masaxan tahay mise way khaldan tahay ma garbay ku taagan tahay mise way gardaran tahay haday gar ku taagan tahayna waxa leedeen garbay ku taagan tahay haday san gar ku taagnayna gar kuma taagna mal rabay hooyadan maanta hadashay kiiska markuu adkaaday maxkamadda la isugu yimaaday oo shan taqaaradood macni gaal iyo islaam laga daawanayo kiiskan yaani fajaca dhaliyay maanta markay hadlayso 26ka January dhacdadan markaas uu gubitaanku sameeyay wiilkeeda idaacadday soo istaagi lahayd markaas gabadha la dhalay waa gabadheedii waalid baa dhalay gabadha la gubay waa gabadheedii sida wiilkayga aan uga naxayaan waa ka xunnahay wiilkana waa kan markayse waxaan rabnaa in aan dad la fariisano naga raali ahaada markayse walaalayaalow haday dhii lahayd way ka duwanaan lahayd sida maanta laakiin tani waxay tusaysaa cadaalad lama rabo ani anagu waxaan sameyno garteenana waa gar gardareena waa gar sidaas aan loo fahmi kara bal aanu dhageysano maamada oo xijaaban sunnadi ka muuqata oo markayse inda shareeran oo markayse macni oo kiyaal xiran codkeeda aan dhageysano hadii ilaahayga awood leh uu ka raali noqdo kadibna xukunka idinka saari doona shacabku hooyadii banaanka ay taagan tahay wiilkeeda ka ooyneysa waxa la awoodo uu qadanayo aan ogeyn oo ka ooyneysa banaanka in lagu celiyo
أبي بناك الوعليو أذيكنا دعوة وقادت هل قرب عباشان هاي قرابة ويل كان هاي هل قف أو ويل كدد كيسا كمدا أو قدها كجرا مجرو دعوة لو وي سعطا دوت وي سعطا هل وي وحي دين عباشان هاي ما أركيس معني ويل كينا محكمة بالصارية النقونا joogin oo kale isa kamid oo gudaha ku jira ma jiro eeladii gabadha markii la siiday waxa kale la siiday dad lagu sheegay inay yihiin ardo oo lixda meega gaaraya masala la siiday waraa waa anaga haa imey waa la siiday doona intaas waxa ku dhamaatay inaysan marna aqbalin inay na siiday ama cabashada ay aqbalaan dambeysha caalamka iyo dadka Soomaaliyeed iyo ciidamada iyo maxkamadaha iyo garsoorka dhan waxaan u sheegaynaa in saaka maxkamadda iridaas ay lagu qabsatay waxba kale anagu eedeyn mayno maxkamadda Luul Cabdicasiis xageeda waxana laba saac la wada xareeyay Luul ciddaada anaga oo ah oo 12kii subaxnimo imaanana iridaan ugu celiyay waa qaar ka mid ah ehelada sida Cali Macalin Daawud kaasoo dacwada kiiska loo haystay dhageysigeedu uu ka socdo hoolka maxkamadda gobolka Banaadir ehelada oo walaalyaal codkaasi waa u yara dheer yahay waxaan rabaa haday suuragalta noqoto codka hooyada oo nadiif ah inaan kaliye sii daayo ayaan isku day doonaa insha Allah taala saxiixa oo saahay oo laga mideysnayn ilaa cunuga waxa la rabaa qofka markii la maxkamadeena qofkii ehelkiisa ama waalidkiisa ama garabkiisa inuu dhageysto dacwada wiilkiisa haddana waxa uu sheegay anoo ah hooyada Sayid Cali oo bilaa xirsa Soomaaliya yiraahdo banaanka inaan taaganahay marag furna ay tahay meesha aan taaganahay oo jidka dhexdiisa oo maxkamadda laga soo saaray ee mootooyinka dhexdooda aan ku dhiibanayno codkeena dadka siidaynaya dadka inay kala soocayeen dadka ku kala soocayeen midab hadal dhammaan ay ku kala soocayeen ayaa halkan ka cadeynayna adii banaanka ay taagan tahay wiilkeeda ka ooyneysa waxa la wada u mudanaya aan ogeyn oo ka ooyneysa banaanka in lagu celiyo adii banaanka lagu celiyo adigana dacwad u qaadid hal garab bayn oo banaanka taagan tahay oo abi banaanka taagan yahay oo nabadoonka banaanka taagan yahay banaanka jooga abiya banaanka jooga hooyadii dhashay banaanka joogta walaalihii la dhashay banaanka jooga dhamaan eheladii ka soo qayb gashay maxkamadeyska wiilkooda ayaa dhamaan banaanka lagu celiyay oo hal qof maantay oo maxkamadaas ka ku jirin halkaas marka waxa halkan ka sheegayaa mudan gudoomiye garsoore waxa meeshan kaga sheegayaa in hooyo banaanka lagu celiyo aabo banaanka lagu celiyo gabar yar oo ardayada la siiyo muhiimiyadda ee lagu xareeyo hooyadii banaanka ay taagan tahay wiilkeeda ka ooyneysa waxa la wada u mudanaya aan ogeyn oo ka ooyneysa banaanka in lagu celiyo abii banaanka lagu celiyo adigana dacwad u qaadid hal garab oo ay banaanka taagan tahay oo abii banaanka taagan yahay oo nabadoonka banaanka taagan yahay oo baalkii ii sheeg eeladii dhammaan dadka ay banaanka wiilka ay taagan yihiin inaad dacwad qaadid gudoomiye kamaan aan filanaynin in meesha ay ahaato meel loo siman yahay ee hal garab aan dacwo loogu qaadin ee cadaalad ay shaqeysa ayaan kaa codsanayna waxaa la ku yiri shan qof markaan anaga xanaaqnay oo nidi cadaalad ma jirto shan qof soo xareysta haddaan gudihii fiirinana hal kursi maba banaanaba oon fariisano shanteeni xataa hal kursi ma banaana saas calaa amnigeed waa iska soo laabanay nabadoonkaygii banaanka jooga aabiya banaanka jooga hooyadii dhashay banaanka joogta walaalihii la dhashay banaanka jooga dhammaan eheladii ka soo qayb gashay maxkamadeyska wiilkooda ayaa dhammaan banaanka lagu celiyay oon hal qof maantay oona maxkamadaas ku jirin halkaas marka gudoomiyaha sharafta leh waxaan ka codsanayaa maadaama waxa hoolka ku jira ay yihiin hal garabna ayna cadaalad ahayn in loo maxkamadeeyo la ogeysiiyo maxkamadda dacwada dhacaysa oo hal garab kaliya uu goobjoog ka ahaado ay shuruucda xaraam ku tahay iyo diinta islaamkaba waxaan ka codsanaynaa in arrintaas aan loogu laabqaboojin gudoomiyaha dad
dadkii wiilka iyo dadkii gabadha dhammaan hoolka ku jiraan inaa loogu laabqaboojin ee nabadoonkeenu uu bannaanka joogo ee hooyo bannaanka joogto ee adeer bannaanka joogo ee dhammaan wax alla wixii la dhashay ee bannaanka joogaan guddoomiyaha sharaftale waxaan ka codsanaynaa inaan arrintaas loogu laabqaboojin uu ogaado inaan loo cadaalad aysan ahayn dadka sii daynaya dadka inay kala soocayeen dadka ku kala soocayeen midab hadal dhammaan ee ku kala soocayeen ayaa halkan ka caddaynaynaa marka waxaan ka codsanaynaa inuusan xukunkii maanta sayid cali macalin ku dhaca inuusan xukun saxiixa uusan ahayn oo laga midaysnayn ilaa cunuga waxaan rabaa qofka markii la maxkamadaynaa qofkii ehelkiisa ama waalidka ama garabkiisa inuu dhegaysto dacwada wiilkiisa ama walaalkiis ama uu aabaha u yahay inuu dhegaysto ku qanacsan yahay sida qaynuunkana ay tahay marka arrintaa waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha inuu ogaado in maanta hal qof aan naloo gelin bannaanka nalku aliyey nalku howlgareeyey cabashadeenna haddana aan markaan nidhi aan guddoomiyaha dadka u tagno bannaanka in naloo xaaqay dadkii iridka joog ay noo soo xaaqeen ee hadda aan mootooyinka iyo jidadka dhexdooda aan ku qabsanayna saxaafadda aynu hal warka nooga qaadayso marka waxaan ka codsanaynaa arrintaas inuu dib u fiiriyo in aan laga midaysnayn inaan ahoolka lagula jirin dhegaystayaal daawadayaal hooyadaasi dhashay sayid cali macalin daa'uud qoobey ninkii gabadha gubay oo u dhashay beesha saleebaan maanta maxkamadda lagu saarayay magaalada muqdisho oo aa wada daawateen maxkamaddaasi afkay furatay waxay leedahay looma dhama maxkamaddaasi hadday xukun ay riddo oo qisaas ah waxa weeye looma dhama cadaalad ma ahan bay ka wadaa hadalkan wuxuu u muuqanayaa mar hanjabaad guddoomiyaha loo hanjabayo mar wuxuu u muuqanayaa ma arkaysa macnihii xaq maba ahna la leeyahay wiilkan wiilkeenna in la qisaaso sidaasay macnihi arrintu macnihi hadalka sidaasu u dhigan yahay su-aasha marka aan rabo ummadda soomaaliyeed dir iyo daarood digli ama marifladan wadaag hawiye may iyo maxay inaan weydiiyey waxa weeye hooyadaasi ma saxan tahay mise way khaldan tahay soomaaliyow ra'yigaaga dhiibo maamada soomaaliyeed sidaasi inay tiraahdo ma ku saxan tahay hadda oo ma arkaysa muddo bil ku dhowaad aanay hadlin maanta markay maxkamadda xaqiiqada ay timaaday in macni beer wax dhalay baan ahay tiraahdo ay soo oydo ayna tiraahdo xukunkan haddii la rido oo qisaas ay noqoto looma dhamma inay tiraahdo miyay ku saxan tahay mise way ku qaldan tahay su-aashaasi iyadoo togan haddaad garateenna soo tuuraan idin leenahay dardaarankeena waxaa weeye camalkana ilaahay dartiisa u qabo maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii eebe wuu arkayaa saahidana badso safarka waa uu dheer yahay xamuulkana iska yaree kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan ummadda soomaaliyeed waxaan u sheegayaa xaqa ha guulaysto xaqa ha loo noolaado cadaaladda nolol baa inoogu sugnaatay qofna yuusan ka sarraynin sharciga haddii la rabo dalka soomaaliyeed inuu toosana waxaa muhiim ah in aan xaqa beegbeegno haddii waalidkeenna ama walaalaheenna ay qalad galaan waa inaan dhihi karnaa qalad bay galeen stop muuqaalkan muuqaal xiga ka hor firdowsa